أولا لله سبحانه وتعالى أيام مهلة مسلمين نغدغي انت كدب وحان ربا ما انتين هل كان وغاهم بليا وغدرو قودهان عيدن كحوق دلك الصوماليات ملكستو إتشوغان إنا إرادة هم بليو إحدن يافر قورة دي كسو وريكتي أساس كي عيدن كحوق دلك الصوماليات كون يساقال بغولي اللي إحدن كي وحان لها سر رياشة سراكيشة دحة ألف ليدة يدب ليدة عيدن كحوق دلك الصوماليات ملكستو أتشوغتان حاسس كوضي عرور توضبا هنبليو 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 مناسبات دا سند قورة دي اللي إحدن يافراد سند كان سند كي سكال إلهي وحان كبري هيا إنات كو قارتان برواغو بشبش iyo horumar waxaan rabaa sidoo kale inaan aan dhaho halkaan uga duceeyo geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo 1916 abril dagaalkii 46 ilaa iyo maanta 2024 aan joogno ku shahiiday ama u soo halgamay wadankooda oo halganka intay ku jireen shahiiday waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haynina xariisto intii dhimatay inta noolna waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo barwaaqo xaasaskooda iyo ubadkoodana waxaan leeyahay hambaliyo qalbigaan in ka ognahay meel kasoo aad adduunka kaga nooshihiin dhammaan xubin kasta oo ka tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirtay u soo shaqeeyay wadankeeda waxaan leeyahay hambaliyo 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 baan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u aasaasan yahay ama aasaaskiisu uu yahay difaaca wadanka difaaca dadka difaaca dowladnimada ayuu aasaasan yahay marka waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedana waxaan leenahay hambaliyo waa wiilashiini iyo geesiyaashii aad idinku u wakiilateen inay dalka difaacaan ku biiraan ciidamada u shaqeeyaan ummada u shaqeeyaan wadanka weeye waxaan ayagana leenahay hambaliyo waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira halganka oo ku jira furimaha oo difaaca haya wadanka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay garab istaaga ciidankeena gaashaan u noqdo ayaguna waa inay maqan yihiin waxay dhaxanta iyo qabowga ay u joogaan waa in dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed inay helaan nabad inay helaan dowladnimo inay helaan rajo ay rajaynayaan inay dowladooda cagahooda isku taagto wadanka si buuxda ay amni ugu soo celiyaan taas weeye waxay u dagaalamayaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay garab istaagaan wiilasha iyo gabdhaha wakiilka uga dhigteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiray u halgamaya inay garab istaagaan ciidankana waxaan leeyahay dadkiinu waa in ogyahay waa in garab taagan yihiin waxaan leeyahay hambaliyo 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 waa guuleysateen